qarnigan aynu joogno dal walba waxa ugu muhiimsan ee qaabeeya jiritaankiisa waa heerka ay gaarsiisan tahay awooddiisa difaaca. Ummad ahaan waa inay si joogto ah uga diyaar garoobaan sidii ay uga hortagi lahaayeen khataraha soo wajihi kara ee ka imaan dibadda iyo gudahaba, si kasta oo uu waddan horumar u gaadho haddii uu difaaciisa liita. Waxaa dhici kara inuu ku burburo weerar yar oo kaga yimid ciidan gooni u goosad ah. Haddii uu dalku awoodi waayo inuu isdifaaco, waxaa muran geli kara jiritaankiisa. Sidaasi la mid ah, jiritaanka nolosha qofkana waa mid ku xiran awoodda difaaca jirka. Nolosha qofka marar badan waxaanu soo wajahaa xaalad caafimaad, waxaan ka marnaa heerar isxiga sida qandho, tabardarri, ilaa uu xanuunka qofka legdo. Haddana maalmo yar gudaheeda ayaanu ka raysanaa. Inta u dhexaysa muddada xanuunka iyo raysashada, jirkeenna wuxuu noqdaa goob dagaal oo halgan qaraar ka dhacaya. Sababaha keena xanuunkan ayaa ah jeermis ilmo aragto ah oo jirkeenna la falgala, kaasi oo mararka qaar khatar gelin kara nolosheenna haddii uu difaaca jirku u howlgeli waayo sidii ugu habooneed. Jirku wuxuu leeyahay awood difaac oo la yaab leh, difaacaas oo goor kasta abaabulan heeganna u ah ciribtirka cadowga soo weerara. Taasina waxay ka mid tahay xikmadda cajiibka ah ee abuurta Eebbe. Haddaynu ka warqabno iyo haddii kaleba, malaayiin fal iyo falcelin ayaa ka dhaca gudaha jirkeenna ilbiriqsi kasta. Howlgalka ficilkan waa mid joogto ah xitaa xilliga hurdada, balse xilliyadan dambe waxaad mooddaa in adeegyada caafimaadka ay gebi ahaanba meesha ka saareen ama la iska indha tirayo abuurta dabiiciga ah ee Eebbe ku manaystay qaabdhismeedka difaaca jirka ee aadanaha. Sannado ka hor, dugsiyada dadweynuhu ma lahayn tallaal khasab looga dhaqangeliyo sababtoo ah carruurtu uma aysan baahnayn dawooyinka tallaalka ah. Waxaa jirtay dawooyinka hirgabka ah iyo jeermis dilaha, kuwaasina waxaynu qaadan jirnay marka xanuunku sii kordho ilaa heer uu ubadku dugsiga ka baajiyo. Waxay ahayd saban ay aad u yaraayeen dawooyinka lala beegsado carruurta. Waxaan doonaynaa waxoogaa inuu isku yaro sheegno oo war cusub oo ah maxay ahayd xanuun la yidhaahdo Kawasaki oo carruurta ku dhaca oo kusoo kordhay dadweynaha. Tirada tallaaladuna aad bay u yareed. Waxay ahayd saban cudurrada faafa ee ilmaha ku dhaca ay qayb ka ahaayeen koritaanka. Waxay ahayd saban habdhisyada difaaca jirku uu sii xoogaysanayay mar kasta oo ilmuhu la falgalo xanuunka. Balse intii ka dambeysay 1960-nadii wax badan ayaa isbedelay. Taasi oo ay ugu horreyso kolka ubadku dhasho in soo dhoweyn looga dhigo tallaal isxiga laga bilaabo saacadda uu dhasho. Laga bilaabo markuu uu dhasho wuxuu u baahan yahay tallaal si looga hortago cudurro khatar ah oo cunugu ku dhici lahaa. Waxaa jira jadwal tallaal oo loogu talagalay in carruurta ay maraan laga bilaabo marka ay dhashaan. Waxaad tegaysaa goobaha caafimaadka oo aad carruurta geynaysaa si loo tallaalo 6 jeer oo keliya. Tallaalada tirada badan ee lagu sheego in ay yihiin ka hortagga xanuunada waa mid lagu beegsado qaybo gaar ah oo bulshada ka mid. Tallaalka yaa la tallaalayaa? Markii laga hadlayo immunization schedule-ka, markii laga hadlayo annaga waddankanaga, yaa EBI target population yaa waaye? Yaa la tallaalayaa? Waxaa la tallaalayaa ilmaha ka yar 1 sano iyo hooyooyinka uur kale iyo kuwa ku jira childbearing age-ka waqtiga la yiraahdo 15 ilaa 49 sano. Marka laga hadlayo tallaalka, waxaa lagu qeexaa arrinta difaaca jirka iyadoo qofka lagu durayo jeermiskii oo la daciifiyey ama qayb yar oo laga soo qaaday. Taasi oo ujeedadeedu tahay in jirka qofka uu la qabsado isagana difaaco kolka jeermiska caadiga ah jirka soo weeraro. Tallaalku waa hindisihii ugu weynaa ee laga gaaray horumarka caafimaadka. Taageerayaashu waxay caddeeyaan in tallaaladu ay badbaadiyeen malaayiin qof, halka dadka dhaleeceeyana ay ku andacoodaan in guusha la xusay tahay mid buunbuunin ah, tallaaladuna ay yihiin kuwo ka khatar badan faa'iidada lagu sheegay. Qaar badan ayaa u arka in tallaalada qaadashadoodu qasab ka tahay ee xadgudub ku tahay xuquuqda qofka ama mabaadiida diinta. Qaar badan oo ka mid xirfadlayaasha caafimaadka
ayaa ku dooda in dhaqan gelinta talaalada ay muhiim tahay loogana hortago cudurrada faafa. Dadka ku horjeeda qaadashada talaalka waxay doodahoodu ku xoojiyaan iyagoo soo bandhiga cadeymaha dadkii ay saameysay waxyeelada talaalka. Dhakhaatiirta ama sahaynisyahanada su'aalka keena talaalada waxaa loo tixgeliyaa in ay khatar ku yihiin aragtida dadweynaha ee sida weydiin la'aanta ah isaga aqbala talaal walba oo loo keeno. Dadka ka soo horjeeda talaalada, ha ahaado xirfadle caafimaad ama shaqsi bulshada ka mid ah, waxaa loola dhaqmaa si xadgudub ah. Waxay la kulmaan hanjabaad joogto ah. Waxaa laga casilaa shaqooyinkooda. Waxaa laga faafiyaa fariimo sumcaddooda lagu dilayo. Waxaa loo diidaa kharashaadka gargaarka ah ee daraasadaha lagu fuliyo. Haddana, dhib kasta oo ay ka maraan kadib marka ay soo saaraan natiijada daraasadaha ku aadan khataraha ka dhasho talaalada, waxaa loogu jawaabaa in aan daraasadahooda la aqbalayn, iyadoo sabab looga dhigo in aysan buuxin shuruudihii looga baahnaa daraasadaha caafimaadka. Waxaa maragma doonta ah in qof walba oo arrimaha isdul taago in ay su'aal ku dhalin halka uu ku qotomo xifaaltanka ka dhexeeya shirkadaha wax soo saarka dawada iyo in dhargaradka saluugsan wax soo saarkooda. Shirkaduhu haddii uu ammaan yahay wax soo saarkoodu, maxay iska caabintii intaa la'eg ee xadka bax ah u muujiyaan? Maxay jawaab wax ku ool ah uga bixin la'yihiin malaayiinta dadka ah ee sanad walba isa soo taraya, dadkaas oo ka horjeeda talaalada tirada badan ee la bixiyo? Marka aad si qoto dheer u eegto loolanka iyo iska caabinta waalida ah ee lagu diidan yahay cadeymaha barax tiran ee waxyeelada wax soo saarka shirkadaha dawada, waxaad arki mugdiga ka jira mabaadiidooda iyo ujeedooyinka jahliga xambaarsan ee ay wadaan. Su'aal kama taagno in ay jirto godob daahsoon oo cad lagu daboolayo, balse waxaa isweydiin mudan halka ay daaran tahay. Ugu horrayn, qodobada qaar ee aan idinkula wadaagi doono xalqadan si aad u fahanto waa lagama maarmaan daawashada qaybtii hore ee ujeedooyinka qalinka dhalmada. Ujeeddada mawduuca maanta ma ahan mid aan ku sharaxayo noocyada talaalada iyo xilliyada la qaato. Faahfaahinta waxaad ka heli kartaa qof walba oo xirfadle caafimaad ah. Waa suurtagal in aan dulmar ku sameeyo si ay inoogu sahasho faahfaahinteeda mas'aladan. Waxaan diiradda saari doonaa afkaarta taban ee laga aaminsan yahay khataraha talaalada. Hase yeeshee, arrimahan aan mawduucan ku xusi doono waa gudubta daahsoon ee aanan xirfadlayaasha caafimaadka lagu barin ama aanan looga sheekeen inta ay wadaan duruusta kuliyadaha iyo jaamacadahaba. Taasina la yaab ma leh, oo kolka horeba duruustu waa mid u hoggaansan dhaqangelinta ujeedooyinka shirkadaha wax soo saarka dawada. Dadku isku mid ma aha, garaadkana isku si uma adeegsadaan. Haddana, waxyaabaha la yaabka leh ayaa ah in ay ugu adag tahay in dib loo fahansiiyo ujeedooyinka daahsoon ee jahliga xambaarsan dadka ay shirkadahaasi soo saareen, maxaa yeelay waxaa lagu ababiyey in ay duruustuba tahay inta loo sheegay. Ileen waa tii la yidhi, rahu waxuu arkay harbaa u weyn. Dhanka kale, waxaan taaban doonaa sida ay ahaayeen arrimaha caafimaadka ee Soomaalida ka hor inta aysan la soo gaarin dawooyinka reer galbeedka. Haddaba aynu tooshku ku iftiiminna madmadowga ka jira mas'aladan xasaasiga ah. Maxaa dhaliyey tuhunka dhexyaal bulshada, shirkadaha iyo ururada wax soo saarka dawada? Cabsida ay dadku ka qaban khataraha ka dhasha talaalada iyo ujeedooyinka daahsoon ee ka dambeeya waa mid bilaabatay sabanno hore, ilaa maantana cagta cagta la isugu hayo. Halka aad moodo in bulshada Soomaaliyeed ay taasi warjirimuu ka tahay, haba u badnaato dalka hooye. Inkasta oo talaalada lagu beegsado da'gaar ah sida haweenka uurka leh iyo dhallaanka, haddana ololaha ugu badan ee talaalada laga bixiyo geyiga ee Soomaalida ku dhaqan tahay waxaa ugu badan talaalka dabeysha, waxaana si guud looga dhaqangeliyaa dhammaan xarumaha caafimaadka ee geyiga Soomaalida ay ku dhaqan tahay. Ahmiyadda ugu weyn ee ololaha ma ahan badbaadin ee waa kharashaadka la socda ee ay hay'aduhu bixiyaan, taasina af buuxa ayaan kugu sheegayaa. NGO-yada caalamiga UNICEF, UNICA waxa la sheegay inay uniga ah noqdaan, ama NGO yarar loo kale oo yana kuwa ka sii hoos shaqeeya ha noqdaan,
وضعك مجتمع عافماتك تعليمك دقالها وحك استوحى معمولة دولة حقيقية كترت ماشا وانجي او مان ماشا دون تطاق وضعك كمدا او ينا هدافته دو اسكوطة يعني وحيابا انجي او مركا داركتو قابكو ونغمايا وحلونا يا بوليا عرورتا لغا تلاليا بوليو مكا سعب بالبوليا اندامان نارك وما لين والبا سقال بغلو قف وشقالي قليان شقالة بولية تلالة ما تقارنان وكو هوتك كيمي نين هوتك كيمي وما انت مقالة سوق قلي وسوق شحاتة ما عدوني ما درك سيب ريتو انت الله حدي مرأي راع دور كرسة لي وارشان دولار من مالتي شقي سريا دول كان تلالة انه هاي قان ساري يعني ميد ايبادية انتو كيمي وليجي مال عافمات لغاها يدايا ولي وحقرين عافماتك كاليا وحنو قرين وحنا اخرنين وإن مرة يرى عدلو قلية تورت حبارسون ولي بوليان تلالة يا وضي مسكينة انت اللوطة و لو عفوري كتشفتا ما الله بكناع كهيسو إلي يكو عافمات كغبسو الدرير كواسا تلالة ويسنا له واركوا روا عافمات غبانا كوان باسا كراد مد كنينة اما مد اسبرينة اما وحنون يسيه له أيان إلي إماي إماي وحام سيدنا ناك شغضا يدو حويا كوا عافمات كغبانا تلالة ناكين oday ama galgalana ama arurti bad galgalana soo booliya laga talaaliya leeyahay ingeyga Soomaalida oo ka dhashay muran la xariira talaalka waxa ugu horeeyay talaalka safmarka lagu sheegay covid taasina waxa keentay maadaama doodaha la xariira talaalka covidka ay cirka isku shareereen indhaha caalamkana ay soo jiidatay kadib markii ay dad badan ka dhidhiyeen qaadashada talaalka dadyo ugu ku dhaqan dunida daafaheeda waxay uga dhidhiyeen iyagoo u sababeynaya arrimo dhowr ah oo la xiriira ujeedooyinka jahliga xambaarsan ee ay wadaan ururo gaar ah marka aad eegto halka uu daaran yahay muranka Soomaalida ee talaalka safmarkan waxaad arki kaliya in la hadalhayo hal cilad in talaalkani dhaliyo xinjiraha halbowlayaasha dhiiga taasina qofka ku nafwaayo kiiska waa mid jira wuxuuna haleelaa dhalinta waxaana la sheegaa in labaatankii kunba ay suurtagal tahay in uu hal qof haleelo khatarta balse ma arkaysid qof hadal haya ujeedooyinka kale ee dadyowga kale ay uga dhiidhiyeen talaalada intaa waxaa dheer ilxumada idaha dhanka loo jeediyaba u yaaca ee dadka cabsida ku beeraya si ay u qaataan talaalka arrinkan waa mid leh mowduuc iski looga hadli karo taasina mar kale ayaan istuldaagi doonaa ka hor inta aan talaalka la dhaqan gelin in la isticmaalo waxaa la mariyaa tijaabooyin heerar kala duwan leh natiijada ka soo baxda tijaabooyinka caafimaad waxay go'aamiyaan in talaalku yahay mid badbaado iyo waxtar leh xaqiiqda jirta ayaa ah in khatarta talaalka ay tahay mid hore u jirtay ilaa maantana sii socota inkasta oo qaadashada talaalada ay sii korodhay haddana qolada caafimaadka ee qaabilsan wax soo saarka talaalka weli si barax tiran ugama hadlin khatarta kulamaan talaalada midna xasuusnaaw talaalku waa dawo markasta oo daawada si xad-dhaaf loo qaatana falcelinta khataraha ka dhashana waa mid cawaaqibteeda leh middaa waxaa marag u ah maraxisho kala duwan ee ay bulshada Soomaaliyeed hore uga soo martay hindisaha daawada iyo daweynta dadka iyo dunyadaba marka uu qofku marar badan arko ololaha aan joogsiga lahayn ee lagu bixiyo malaayiinta lacagta ah si looga hortago xanuunada tirada badan ee la sheego waxaan shaki ku jirin in ay naftu isweydiin sida nolosha bulshadeenna waagii hore ay ka ahayd xanuunadan malaayiinta lacageed lagaga hortagayo haddii aan dib u milicsado nolosha waagii hore Soomaalidu waxay ka heli jirtay dhirta waxyaabo badan oo lama huraan u ah marka laga soo tago adeegsiga hoyga iyo agabka kala duwan ee laga sameeyo geed walba magac buu u lahaa intooda badan waxa uu taro way yaqaaneen sidoo kale waa aragnimada ayaa bartay geedaha nooca sunta ee waxyeelada u leh dadka iyo dunyadaba kasmada kiimikada ee la isku dardaro ee casrigan daawada laga sameeyo Soomaalidu aqoon uma aysan lahayn haddana xanuunada waxaa lagula tacaali jiray dhirta iyo dheecaankeeda intaana waxaa weheliyey dabka dacarta waxay ka mid ahayd daawo dhireedka loo adeegsado arrimo dhowr ah sida bararka iyo nabarada marka ilmaha yar xanuunsado
ay haweenka madaxa u marin jireen iyadoo loo yaqaanay shaashatir dhanka kale duumada oo sida aynu u naqaan ka timaada qaniyada kanicada waxay ka mid ahayd xanuunada ugu daraa ee tirada soomaalidii hore yareeyey iyadoo ugu dambeyn ay u adeegsadeen dacarta si ay isaga ilaaliyaan taasina waxay u adeegsadeen laba siyaabood qiiqa dacarta iyo isticmaalkeeda taasi oo lagaga nabadgalay waxaa iyaduna xusid mudan bartamihii qarnigii 19aad sheeko dhex martay dalmareen ingiriis ah iyo degmo ka mid ah soomaalidii reer miyiga ahaa oo uu safar ku marayay dalmareenka waxaa la oran jiray Richard Pearson habeen habeenada ka mid ah wuxuu ku soo agxirtay koox ka mid ah dadkii degmada deganaa oo xilli roobaad inta ay galabnimo dab xoog la shiteen ku hareereysan mar ahaanta ma jirin dhaxan badan dalmareenkana way u muuqan weyday dhaxan dab laga shito markaas buu duqey reerka weydiiyey isagoo leh dabkan maxaad ku falaysaan ma dhaxan baa idin haysa odaygiina wuxuu yidhi maya dhaxanina ma haysa ee kanicada ayaannu ka shidanaa oo ka cararta taas ayaa marka aynu cunto xanuunkeeda gugusha ina dhiga xilliga guga iyo deertana dad badan ayaa awgeed nagaga madha dalmareenkii oo muusoonaya ayaa teendhadiisii dib ugu laabtay markii uu waaga baryey ayuu xusuus qorkiisii la soo baxay markaas buu ku qoray dadkii aan xalay la kulmay ee dabka wada dul fadhiyey waxay ahaayeen kuwo aqoontu aad ugu yar tahay garaad badanna aan lahayn maxaa yeelay waa dadka rumaysan cayayaanka yar ee kanicada lagu magacaabo in cudur loo geeriyoodo uu sabab u noqon karo markan oo kale waxaan xasuustaa halhayskii ayeeyo marka ay aragto qof wax ma oga ah haddana mooda inuu wax og yahay ayay oran jirtay allow nimaa wax ogeen ha cadaabin kan isaga warkiisabada ah garaad inay lahaayeen iyo in kala maanta su'aal kama taagna oo waayaha iyo cilmi baarista ayaa kala caddaysay mararka qaar geedka ay hubsadaan inuu waxtar u yahay daweynta xoolaha ayay kol dambena dadka ku dayi jireen kuna guuleysan jireen sida ay xusaan ila xog ogaal ah bilowgii 1970-kii waxaa Soomaaliya ka bilowday xanuun aan hore loo yaqaanin oo dad badan ku dhacay kana mid noqday xanuunada haragga aadanaha inkastoo xilliga ah aad loo reer magaaloobay oo dawooyinka casriga ah ay dalka ka buuxeen haddana geedka la yiraah ooradhayaha ayaa Soomaali badan lagula tacaalay kana bogsootay sida la xusay cudurka marka uu qofku ku dhaco aad ayuu isu xuqi jiray waana sababta ay dadku ugu magac dareen isnidaamis si dhirta iyo sirta ku duugan dawo looga helo ayay dhiryaqaanada Soomaalida si joogto ah ugu dadaali jireen in ay ogaadaan cudur hebel marka horeba sababta keenta dadaalkana maraaxil kala duwan ayuu soo maray ilaa heer dawooyinka qaar si loo helo naf loo huray waxyaabaha la yaabka leh ee ka sawir bixin kara dadaalada dhiryaqaanada waxaa ka mid ah qisada nin la yiraa Cali Sugle oo ku xusan buugga Ina Cabdalla Xasan ee uu qoray Dr. Yaasiin Cusmaan Kenediid oo af-Talyaani ah Cali Sugle wuxuu ahaa dhiryaqaan caan ah oo ku fogaaday daweynta dadka iyo xoolahaba ninkaas wuxuu isku dayi jiray la tacaalida kasukow inuu ogaado cudur kasta oo xoolaha ku dhaca waxa ugu wacan cilmi baaris run ah balse halis ah ayuu ku dhiiraday cudur walba iyo daawadiisa wuxuu u dhabagalo waxaa ku adkaatay in uu garto waxa keena cudurka ariga ku dhaca ee qanjaha ama kudka loo yaqaan kaas ayuu garan waayey waxa loo sababay markaas ayuu go'aan ku gaaray in habeen walba inta uusan seexan uu isagu cuno xoogaha caleen ama xidido ah oo marba uu mid ka soo qaaday dhirta uu arigu daaqo xubnaha qoyska iyo dadkii la deganaa ayuu fiidkii hore u sheegi jiray kolba geedka uu habeenka uu cunay ama uu cuni si haddii uu wax ku noqdo ay aryahooda uga ilaashadaan wuxuu marba geed isku tijaabiyo waxaa aroortii dambe la isugu waramay in Cali Sugle uu xalay naf baxay waxaana la isweydiiyey geedkii ugu dambeeyey ee uu cunay nimankii uu xalay wargeliyey ayaa yidhi xajin madow iyada ayuuna sababsaday maalintaas ayay Soomaalidii reer miyiga ahayd bilowday in ay xoolaha kala fogaato maalinta ayaana u dambeysay kadabtirka uu geedkaasi Soomaalida ku hayay maanta
helitaanka daawada malaayiin ayaa lagu bixiyaa balse bulshadeena waxay ka soo martay hindisaha daawada in naf loo hura hadaba aan dib ugu laabto mowduucayga maanta iyo weydiimaha nafta luraya talaalka waxaa la sheegaa inuu ka kooban yahay keliya maadooyin xoojinaya sugnaanta iyo waxtarka talaalka waxaa jira maadooyin kala duwan oo ku jira talaalada maaddo walbana waxay u adeegtaa ujeeddo gaar ah maadooyinka qaarkood waxay ka qayb qaataan difaaca ilaalinta talaalka iyo in uu noqdo mid badbaado leh oo waara qaar waxay ka qayb qaataan wax ku oolnimada talaalka la samaynayo sida maadada time rosalka maadada time rosalka waxaa la xusaa inay ka hortagto koritaanka bakteeriyada ee ku dhalata talaalka laftiisa isla markaana ay si dhaqsi ah uga baxdo jirka qofka marka lagu duro talaalka time rosal waa nooc ka mid ah noocyada curiyayaasha meerkuriga waa curiye si dabiici ah uga soo baxo oo laga helo qolofta dhulka hawada ciidda iyo biyaha time rosalka wuxuu ka mid yahay curiyayaasha laga sameeyo talaalka waana maadada ugu horreysa ee la xuso marka laga hadlaya khataraha ku lamaan talaalka taasi oo la xiso in uu khatar ku yahay hooyada uurka ah iyo ilmahaba waxaa jira daraasado badan oo laga darsay talaalada iyo saameynta taban ee ka dhalata haddaba waxaan xusayaa qaar ka mid ah natiijooyinkii ka soo baxay daraasadaha astaamaha ugu horreeya ee saameynta talaalada ayaa ah daahitaanka koritaanka ee carruurta la siiyey talaalka leh maadada meerkuriga waxaana saddex jibaar ka wanaagsan ilmaha aan talaalka la siinin rag iyo dumarba talaalada ilmaha ee ay ku badan tahay maadada time rosalka ee meerkuriga waxay naafaysaa koriinka neerfaha xogta ay maalgelisay CDC-da oo loo soo gaabiyey xarunta daweynta iyo ka hortagga xanuunada waxay caddaysay in uu xidhiir ka dhexeeyo talaalada leh maadada time rosalka iyo naafanimada koriinka neerfaha iyo xanuunada autismka iyo ADD-ga oo ah xanuunada la xiriira awoodda maskaxda qaybteeda diiradda waxaa jira caddaymo tiro badan oo sheegaya in talaalada ay ku jirta maadada meerkuriga ee time rosalka ay sumayso neerfaha sidaa darteedna aan la siinin haweenka uurka leh iyo carruurta talaalada ay ku jirta maadada time rosalka ee meerkuriga waa kuwa gaar ahaan si joogto ah looga bixiyo dalalka afrika waxaana la siiyaa dadka nugulka sida haweenka uurka leh iyo carruurta dhanka kale dalalku way ku kala duwan yihiin talaalada laga bixiyo tusaale ahaan goob walba oo afrika ka mid ah waxaad arki in talaalada laga bixiyo ay tiradoodu ka duwan tahay goobta kale taasina waxay u sababayaan in xanuunada ay ku badan yihiin goobtaas taasina ay sababtay tirada kala duwan ee talaalada balse taasi waa mid xaqiiqda ka fog waxaa jira dalal si gaar ah diiradda loo saaro si loo xadido taranta bulshada goobtaas sida gaarka ah loo bartilmaameedsan way ka duwan tahay goobaha kale ee ahmiyadoodu yar tahay talaalka xiiq dheerta waa mid aan wax ku ool ahayn sida ay daraasaduhu muujiyeen dadka uu saameeyey xanuunka ah waxaa ugu badan dadka qaatay talaalka xiiq dheerta taasina waxay su-aal ka dhalisay ujeeddada talaalka 180 daraasadood oo la sameeyey ayaa dhammaantood shaaciyey caddaynta in maadada time rosalka ay khatar tahay talaalka time rosalka ka koobanna waa kuwo aan wax badqab ah lahayn oo isbiimeyn cad ah inkasta oo sida la sheegay ay muddooyinkii dambe hoos loo dhigay cadadka maadada time rosalka ee lagu daro talaalka haddana daraasaduhu waxay tilmaamayaan in xitaa cadadka maadada ee hadda lagu daro talaalada ee lafteeda keeni karto cawaaqib xun daraasad kale ayaa iyaduna sheegtay talaalada ay ku jirta time rosalka ee la siiyo dhallaanka bisha ugu horreysa ay naafayso koriinka neerfaha weliba saameynta intaa kuma eka ee mustaqbalka fogna waxay saameysaa garaadka kartida firfircoonida iyo garashadaba xanuunada koriinka neerfaha ayaa si aad ah ugu badan carruurta la siiyey talaalka uu ku jiro meerkuriga talaalada haddii loo adeegsan karo ka hortagga xanuunada qaar ee sida gaarka ugu dhaco unugyo ka mid ah maskaxda waxaa iyaduna xusid mudan in loo adeegsan karo curyaaminta unugyada qaar ee ay shaqadoodu tahay kobaca garaadka
iyo maaminta nolosha shakhsiyeed ee gaarka ah. Marka ay taa dhacdana, waxaa soo baxa jiil itaal leh oo aan dhug lahayn, qof muuqaal ahaan badqaba oo haddana aan dhannayn, iyo soddon jir mooda inuu garanayo halka ay dunidu u jeedo balse aanan garanayn halka ay noloshiisu u jeedo. Talaalada ay ku jirta maadada Time Rosalka ee Meerkuriga waxaa si xad ka bax ah looga bixiyaa dalalka Afrika ee ay ula baxeen waddamada soo koraya, inkastoo korriinkoodu yahay ila meerayso. Waxaana si joogto ah loo bixiyaa talaalka teetanada oo ah mid ay ku jirto maadada Time Rosalka ee Meerkuriga, iyadoo lagu talaalo carruurta iyo haweenka uurka leh weliba marar badan. Gudubta daasoon ee talaalkan waxaa ka dhasha cawaaqib xumo badan oo la xiriira sababaha keenay qalliinka tirada badan ee xilliga dhalmada. Wuxuu sababaa dhimashada uurjiifka, waxaa kale oo uu sare u qaadaa khataraha yimaada xilliyada dhalmada, waxaana loo sababeeyaa in uu talaalkan door ku leeyahay maraaxisha sababa xilliga dhalmada in hooyadu qalliin looga maarmi waayo. Sida aad hore uga bogatay xalqadii koowaad, qalliinka dhalmada waa qorshaha ugu horeeya ee ujeeddada jahliga xambaarsan ee ururada reer galbeedku kula dagaalamaan xadidaadda taranta dadka. Hirgelinta qorshaha liita ee jahliga xambaarsanna waxay u fulaan geed gaaban iyo geed dheerba. Sheegisteedana lama gambadaan ee si cad ayay dadku ugu sheegaan, laakiin waxay dadka kala dagaalamaan in la ogaado xeeladaha ay u adeegsan qorshaha uu shaydaan ku faray. Si kastaba ha ahaatee, haddana wixii dadaal lagu bixiyo waa la gaaraa, xogtuna waa tii la ogaado si toos ah ha loo helo ama si dadban ha loo helo. Hirgelinta ujeedooyinka daahsoon ee jahliga xambaarsan kuma eka bartilmaameed keliya, balse waa mid saameysa dhinacyo badan oo la xiriira waxa bartilmaameedku ah. You know how the cities compete with one another to give big tax breaks to companies if they only come here and build a big factory and create jobs. And I like to point out to politicians that, did you know that creating jobs in a community increases the number of people in the community who are out of work? And no, they didn't know that. I said, well, here's the way it works. Now you tell me if this is wrong. Suppose you had 5% unemployment across the country, and here's a community that gets a new factory. So what happens? Well, the unemployment rate dips from 5% to 3%. And then what happens? Well, people move into the community to restore the 5% unemployment rate. But now it's 5% of a bigger population. Sida uu ka dhawaajiyey odaygan dulduley ee ka mid ah aqoon-yahanada fara-ku-tiriska ah ee ay talabixinta ka qaataan, wuxuu farayaa in ay maslaxadoodu ku jirto in ciriiri la geliyo nolosha bulshada. Shaqo la'aantu ay badato maxaa yeelay marka ay noloshu adag tahay, shaqo la'aan ba'anna ay jirto waxaa meesha ka baxaya guurkii dhalinta. Qof walbana wuxuu sugaa fursad uusan ogeyn in lagala dagaalamayo, taasina waxaa loo yaqaan la dagaalanka taranta dadka. Waxaa iyaduna la mid ah ololaha xuquuqda haweenka oo ujeeddadeedu tahay in dumarka lagu mashquuliyo xil iyo hawl adduun, taasina ee meesha ka saarto ahmiyaddii ay ilmaha u lahayd. Abstention, family planning and contraception and so on, these lower the birth rate, and then disease, murder, war, famine, accidents, those increase the death rate, and either one of those are involve steps that we have to go to in order to try to achieve zero population growth and then get to a negative population growth to get down to a sustainable size. And for instance, you can look at smoking. Smoking increases the death rate. Well, that helps solve the problem. So we should be encouraging smoking if we want to, as a method of solving the problem. Medicine makes the problem worse because medicine tries to reduce the death rate. Well, you know, that's important to me if it's medicine that's helping me, but if it's medicine that just reduces, I have to realize anything that just reduces the death rate makes a population problem worse. And so you have this incredible conflict because the things that you regard as good, like medicine, make the problem worse. The things you regard as bad, like disease and war and so on, these help solve the problem.
sidoo kale waxay maslaxa moodaan in aaladaha ka hortaga dhalmada, colaadda, xanuunada iyo wax walba oo sare u qaadi kara tirada dhimashada ay tahay qorshaha ugu wanaagsan ee la adeegsado. Halka uu carabku ku dhuftay, haddii uu caafimaadku yahay mid dadka wada badbaadiya, ay taasi lid ku tahay maslaxadooda sida uu malahoodu yahay. Human populations will quite definitely stop at some point. And that can only happen in one of two ways. It can happen sooner by fewer human births, in a word, by contraception. That's the humane way, the powerful option which allows all of us to deal with the problem if we collectively choose to do so. The alternative is an increased death rate, the way in which all other creatures must suffer through famine or disease or predation or war. Stop population increase, stop the escalator, and we have some chance of reaching the top, that's to say, a decent life for all. To do that, there is one glimmer of hope. Wherever women have the vote, wherever they are literate, and have the medical facilities to control the number of children they bear, the birth rate falls. But what can each of us do? You or I? Well, there's just one thing I would ask. Break the taboo in private and in public as best you can and as you judge right. Until it's broken here, and is it broken, there is no hope of the action we need. Qeyra jabaanta aad u jeedid wax kale ma ahan ee waxa loo karar qaadanayaa sidii loo xasuuqi lahaa ummad aanan waxba galabsan. Waxaan filayaa in aad hadda sawir buuxa ka haysatid tallaalada tirada badan iyo ujeeddooyinka jahliga xambaarsan ee ku lamaan. Anigu ma ihi qofkii ku fari lahaa qaadashada iyo qaadasho la'aanta tallaalada, balse waxaa xil iga saaran in aan bulshada u iftiimiyo godob walba oo dahsoon taasi oo lid ku ah baraaraha iyo hore u socodka dadka la iga beeray. Go'aanku waa xaggaaga, balse waxaan kugula talin inaad baxsi dheer samaysid. Dhanka kale, xirfadlayaasha caafimaadka waxaan kula talin kuna dhiirigelin. Hadii habeen waxaad u adeegtaan bulshada maadaama waajibaad inka saaran yahay. Alle ka sukow badbaadinta dadkiina, bulshaduna way idinku dhaataan. Waana la ogsoon yahay culaysyada shaqo ee aad dhabarka u dhigataan, taasina mahadnaq laguma soo koobi karo ee eebbe hainka abaalmariyo. Sidoo kale, xirfadiinnu waa mid marba marka ka sii dambaysa ku tallaabsato isbeddel hor leh, sanad walbana halkii la joogay hore ayaa looga sii socdaa. Waajib xoog leh ayaa idinka saaran dadka la inka beeray, ha ku ekaanina keliya daruusta inta la inku soo baray kuliyadaha iyo jaamacadaha ee waxaad qaadaan waddada wax isbaridda iyo hindisaha. Dadku waa laba qayb, qaar waa falcuriye, qaarna waa falceliye. Qof adduunyada ayuu daawadaa kana sheekeeyaa, qofna waa ficil iyo wax muuqday taabsi. Sidaa darteed, isku day inaad wax samaysid. Khaladkan ha ka baqin. Nin aan khaldamin wax ma saxo, ma khaldame waa eebbe. Yaysan kaa xadidin waxa aad qaban rabto inta kaa maqan ee aadan hadda fara ku hayn. Bilow oo ka bilow halka aad ka bilaabi kartid, kuna bilow waxa aad haysid. Hana ka mid noqonin dadka qabashada ficilada ku xira malaha fursadaha ay naawilayaan. Raggu 9 baa lagu wada dhalay, balse ficil baa isdhaafshay. Qaar waxay sugaan fursadaha ku xiran malaha mustaqbalka, qaarna waxay abuuraan fursadaha laftooda. Ee adiguna ka mid noqo kuwa abuura fursadaha laftooda. Amaana Allah.